yalla wada saralay oo goladaha barnaamijkan oo dhacdooyinka wareejida ugu weyn aan ku daba galno qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyay banaanbax ay uga soo horjeedaan falalka guracan ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay bulshada kula kacdo faahfaahin la xiriirta ayaan idin hayaa madax masuuliyiin iyo qaybaha bulshada oo isaga kala yimid 17 degmo ee gobolka Banaadir ayaa maanta dibad baxaysa ka qayb galay qodobada kale aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona barnaamijkayaga raadraac maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 72-aad ayaa xukun 15 oo xabsi ciidan ah waxa ay ku fuliyeen dhagarqabe ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo asagu la soo qabtay faahfaahin la xiriirta ayaan idin hayaa oo aan barnaamijkeedan kugu soo gudbinayaa siyaasiyiin soomaaliyeed ayaa bogaadiyey dowladda Soomaaliya dadaalka dib u dhiska la xiriira ee ay galmudug loo wada dhan yahay maamulka galmudug sidii ay ugu sameyn lahayd dadaal ay ugu jirto iyo howlihii la soo qabtay ee ugu horreeyeen arrimihii dib u heshiisiinta faahfaahin la xiriirta ayaan idin hayaa sidoo kale waxaa la bogaadinayaa dowladda Soomaaliya kobaca dhaqaale ee ay ka sameysay dakhliga dalka taasoo sababtay miisaaniyad sanadeedka sanadba sanadka ka dambeeya in uu kor u kaco faahfaahin la xiriirta ayaan idin hayaa barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbinayaa waxaa soo hagaagaysa xaaladda bukaanadii dalka Qatar loo qaaday kuwaasoo ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishii hore ee dhamaadkii sanadkii hore ee ka dhacay isgoyska X-Control Afgooye kaasoo dad shacab ah Al-Shabaab ay la beegsadeen kuna faaneen xaaladooda caafimaad iyo sida ay u soo hagaagayso tirada halkaasi la geeyay iyo qayb meelaha loo qaybiyay waa isbitaalada ah ayaan faahfaahin idin kaga hayaa oo aan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa kala soco daawada telefishinka qaranka Soomaaliyeed telefishinka online-ka aynu ku bilaabanay daawadayaal waxaa soo hagaagaya tirada dhaawacyada dadkii qabay ee iyagu xaaladooda lagu la tacaalayay dalka Qatar ee ka mid ah dowladda Soomaaliya saaxiibada dhowla ah waxaa tiradoodu ay ahayd 23 qof isbitaallo ku yaala magaalada Doha ee dalka Qatar ayaa loo qaybiyay bukaanadaasi dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxii 18-kii bishii hore ee dhamaadkii sanadkii hore lagu leegtay X-Control Afgooye balse aan xaaladda bukaanadaas halka ay marayso iyo sida ay u soo hagaagayso wax badan aan ugu ogaano qadka telefoonka magaalada Dooxa waxaan kula xiriirnay Cabdirasaaq Faarax Cali safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar waxaan u waramay wariyahayaga Mustafa Maxamed Warcadeeyo oo ugu horreyn weydiiyey inuu ka waramo xaaladda bukaanadaas bismillaahi raxmaan raxiim sidaad la socoto waxaa la keenay dalka Qatar 23 dhaawaca iyo 23 qof oo dhaawaca la socoto caawiyeyaal ah 23-kii qof oo caawiyeyaasha ahayd waxaa la dejiyey hotel bay degan yihiin 23-kii qof oo dhaawaca ahaydna waxaa la geeyey isbitaalka ugu weyn dalkan oo ah isbitaalka dhexe ee dalka Qatar oo la yiraahdo Xamed Hospital ayaa la geeyey markii hore airportka markaan tagnayba waxaa nagu soo hayay diyaaradihii ebaalka la yiraahdo baabuurtii gargaarka degdega ah markiiba waxaa loo qaaday qaybta maaragtay emergency-ga ama gargaarka degdega ah ayaa loo qaaday oo isbitaalka Xamed Hospital ah ayaa wala wada dhigay kabacdi 24-kii saacadna soo dhaaftay waxaa aad dhakhaatiirtu ugu mashquulsanaayeen in dadkii xaaladoodii oo dhan ay soo koobaan ama 48 saacadood u dambeysayba kadib 3 qof waaba laga soo saaray oo xaaladoodu waa fiican tahay mid qalliin leh oo la yiri waqtiga u baahan yahay horta inuu nasto ugu yaraan 2 usbuuc ah oo kabacdi daawooyin la siiyo kabacdina qalliin fir galay baa laga soo saari doonaa 2 qof oo kalena waxaa la yiri si bukaan socod ah iyagana loo daaweyn doonaayo uma baahna in isbitaalka la jiifiyo 3 qof waxay kusoo biireen dadkii hoteelka deganaa 20-kii kale ee ku hartay 7 qof ayaa hadda waxay ku jirtaa qaybta gargaarka degdega ah ama ICU-ga loo yaqaano
ayaa todoba ku jirta 13kii kalena waxaa loo kala gudbiyey qaybihii markaas quseeyay dhaawacooda kuwa dhinaca maqaarka ahaa iyo kuwa dhinaca lafaha ahaa iyo maaragtay kuwa ahaa dhinaca qalliinka firirada ama qalliinka maaragtay hoose oo firirada yaryarka ah qaybo kala duwan baa loo kala qaybiyey 13 qof todobana waxay weli ku jiraan qaybta gargaarka degdega ayagana waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala waqti dhow inay kusoo wareegi doonaan qaybaha caadiga biidnillahi kariim. waxaan u fahmay todobada gaarka qaybta degdega loo geeyey waa kuwii ugu darnaa ama dhaawacyadoodu ay cuslaayeen soo maaha ambasadore? waa sidaas wey, ha sidaas wey, kuwii ugu cuslaa weeye dhaawacyadoodu welina aan maaragtay diyaar u noqonin in qaybaha caadiga loo gudbiyo. marka dhaawacyadii la keenay waddankaas cisbitaalka la geeyey, bal xaaladooda haddaad noo sawirto sidee bay ahaayeen dadkaas iyo dhaawacyadii ay qabeen? runaantii waxay qabeen dhaawacyo kala duwan ayay qabeen, qaar dhaawacyo culus bay qabeen, qaarna dhexdhexaad bay ahaayeen, dad aada u tira yarna dhaawac fudud laakiin markii aan la dareemi karin labadii maalmood u horreysay bay ahayd, kuna baahnaa in lasoo qaado. haddana arintooda ay gacanta ku hayaan dhakhaatiir qayb dhan oo loo diyaariyey oo takhasusyada kala duwana oo iyaga keliya gacanta ku haya, oo mid walbaayo markii qaybtiisa la gaaro uu asagu la wareegaya xilkii. dhaawacyadaas kala duwan oo siyaabaha kala duwan u kala darnaa waxa weeye xaaladoodii alxamdulilahi rabbil caalamiin aada bay isku soo bedelaysaa soona fiicnaanaysaa. waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala in aan 48 saacadood oo soo socota aan bixin karna markaas warbixintii ugu dambeysay ee dhakhaatiirtu ay noo soo gudbiyeen oo ama ayna siiyeenba ayaga hortooda nagu siiyeen inaan maalinka sabtida ama axadda ugu dambeyn inaad idin siin karno insha allahu tacaala. waayahay safaaradda Soomaaliya aad adiga safiirka ka tahay iyo Soomaalida sideed idinku ugu diyaar garowdeen in laftiina aad door ka qaadataan ama dhiirigelin ha ahaato ama ka qayb qaadashada howlaha qaar ha ahaato, sidee safaaraddu ugu diyaarsan tahay? runtii sida aad la socoto waxa weeye culayska ugu fara badan oo wuxuu fuulhayaa waa safaaradda weeye dowladda Qatar oo aan abaal badan u hayno. waxa ay dadka u fidinayso waa caafimaadkii iyo adeegka caafimaadka iyo kuwii deganaanshaha u baahnaa ee la socday inay caawiyaan dhaawaca weeye, laakiin culayska ugu badan oo ah baahida uu qabo qofkan dhaawaca ah ama turjumaankiisa ama u keenida qofkii asaga la socday ama waxyaaba u baahan yahay u doonistiisa ama dhakhtarka laftigiisa ka warqaadistiisa iyo haddii dhakhtarku go-aan uu qaato maaragtay in go-aankii lagu adkeeyo in mar kale la sii baaro oo takhasusyo kale loo sii gudbiyo turjumaan loo diyaarinayo oo ama kuwa safaaradda ha noqdeen ama kuwa bannaanka aan ka qaadanay ha noqdeen, culays weyn oo runtii safaaradda waxaa soo wajahay aynan xamili karin. laakiin insha allahu tacaala dowladda dhexe Soomaaliya ayaanu la kaashan doonaa, si fiican ayaan ugu diyaar garownay oo har iyo hameyn aan loo seexanin oo loo dul joogaa, wixii naga batana madaxda naga sarreysa ayaan haddii ilaahay idmo inay naga caawiyaan la soo xiriiri doonaa, diyaar bayna u yihiin, waana nagala dardaarmeen wax kastoo nagu cuslaada inaan ayaga usoo gudbino ayna diyaar u yihiin inay maaragtay isla markiiba jawaab degdega ay maaragtay ka keenaan. soomaali badan baa waddankii ku sugan, soomaalida lafteeda ama ganacsataato ama arday ama dad kaloo siyaabo kale u joogo, iyagu dareen noocee ah bay qabaan, mise abaabul wax aad abaabulaysaan oo door iyagu ka qaadanaya ma jiraan dadkan iyo baxnaanintooda? jaaliyadda soomaalida ee degan dalka Qatar dhaawacan hadda la keenay iyo kuwii ka horreeyeyba runtii intaanan annagu abaabulinba ayaga is abaabulay oo hariya hameyn dul taagan, hadday booqasho tahay iyo hadday tahay kii caawinaad kale u baahan, intaba waxa weeye taa kula buuxda oo dhammaystiran ayay la garab taagan yihiin, waana ku mahadsan yihiin walaalahooda dhaawaca, way la xanuunsanayaan marar badan oo annagu aan meelo kale ku maqannahay warbixinta ama
كعاونات وحي كهلان جالية دكان دلك قدر واي هاي بس دور ودن كقدر رمتي وودن حلي هوري عن رهدي دواعي دي هورانا السيدة اوغا دور وقاطي بحنانين توضا كوان نحدا قابلي او ودامدي وغوري قرمتك سوماليا او في دي كاميدا مركا قدر اما ودن كقدر وعاد سفير كاتها كالين تيسا من نوع احبا اللغو سفين كرا حقيقة قبطة وحاوي وامد قف كستو او صومالي او سؤاشا اسكتشوابي كرو ناوعي انتي كارتي ايو كو هادا لكاني با اسيسو غاري ايجي با هادا اسعاونا ايو او هادا ان بضان وحا عاوية ناوعي ايجا كو ريي او بسكودي لكن وحيار او دم يستيرو او دميهين دالك غدر سيدا او مدى صوماليات با اي قريسو وادال لحنون صدا هادي شعب كيهين اي هادي دولة تايبا dibaatooyin ka soo gaaraya Soomaalida ee dabiiciga ah haday abaar tahay iyo haday tahay waxyaabahan masiibooyinka qaran ee ay argagixisada u geysanayso umada Soomaaliyeed intaba waxay ku miyeen dawladaha ugu horeeya ee markiiba si buuxda uga jawaaba in heli hoona la garab taagan umada Soomaaliyeed waxaad ka arkaysaa dadkaas maanta meesha degan oo madaxda qaranka Soomaaliya ee dalkan booqashada ku timid iyo jaaliyada Soomaaliyeed oo degan dalkanba ay indhahooda ku arkaan meelaha ay degan yihiin iyo meelaha lagu xanaaneeyo intaba waxa weeye waa meelaha ugu sareeya dalka waxay degan yihiin hadda hoteelka la dajiyay dadkii dhaawaca inay caawiyaan loogu tala galay dhaawaca laftigiisana qoralkoodii ay haddeer u xiran yihiin hataa kuwa isbitaalka ku jira waa hoteelada dalxiiska ee ugu sareeya dalka qadar ee 5 star hoteliska la yiraahdo oo qofku wax walba asaga iyo mid ka bixinaya habeenkii dhowr boqol oo dollar ay isku xuquuq yihiin tan caafimaadkana isbitaalka ugu weyn ee dalka ee lagu magacdaray ee amirka abihiis ee ahaan jiray amirkii hore ahaan jiray xamed hospital ahana isbitaalka centralka ah ee ugu qalab sareeya ama ugu casriisan dalkan in lagu daweeyo intuba waxay muujinaysaa in aynan wax maaragtay heel iyo hoo ah aysan la harinin sidii ay ku badbaadin lahaayeen walaalahoodaas maantay u baahan qofkuna wuxuu ogaadaa walaalkiisa qabtaha waa xilliga uu u baahan yahay weeye ayuu ogaadaa waa u mahadcelinaynaa ayaga hadday dawlad yihiin iyo haddii ay shacabka yihiinba waxa ay nala garab taagan yihiin iyo caawinaada ay maalin walba noo fidinahayaanna waa mid markhaatima doonta ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba hayn. Cabdirasaaq Faarax Cali Taano safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar ayuu ahaa waxa uuna ka sheekeynayay xaaladda bukaanada soo hagaagaysa ee loo qaaday dalka Qatar kuwa oo ku dhaawacmay qarax 18-kii bishii December ka dhacay X control F gooye halkaas oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab dad ayagu ay ka mid yihiin oo ay halkaasi wadumarin oo ay u ahayd weerar argagixiso ay la beegsadeen waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof dad ayaa la laayay ilaa haatan waxa ayana ku dhaawacmay in ka badan 150 kale shacabka magaalada Muqdisho oo arintaas ka duulaya ayaa sameeyay maanta barnaamij ay uga soo horjeedaan falalka guracan ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay shacabka Soomaaliyeed kula kacayaan mas-uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa dibadbaxaas kala qayb galay dadka ku dhaqan 17 degmo ee gobolka Banaadir waxa ka mid ah mas-uuliyiintaasi Daahir Amin Jeeso oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dadkii mar uu la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab meel looga soo wada horjeesto qof kastaana oo xil iska saaro sidii cadawgaas ummada Soomaaliyeed loo jabin lahaa loogana adkaan lahaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa xildhibaan Daahir Amin. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Waxaan filayaa shabaab inay aaminsaneen in Daahir Jeeso Allahu Akbar leeyahay laakiin waa jaahilnimadooda taas. Annagu shabaab waa ka arsanaynaa 28-kii bisha aan soo dhaafnay dhibaatadii ay u geysteen ardada inay qalin jibinaysay iyo jaamiciyiintii Soomaaliyeed ee ay laayeen waan ka arsanaynaa
waxaan dhageystay ninka ugu weyn murtidka ah ee beenaalaha ee Cali Dheere liiraada hadalkiisa ayaan dhageystay oo ku qiildayanayo dadkaas muslimiinta ee owlaayay dhiiggooda si uu u banaysanayo. Waxaan leeyahay hadal loo soo dhiibi waayo Cali Dheere kaskaasba ma laha iyo aqligaas ma laha hadal loo soo dhiibi waayo. Waxaa hubaal ah ama banaysa dhiiggayna ama ha banaysanin, inta badan dhallinyaradayna waan kaa soo ceshanaynaa, adiga kaliga ahaanan baadiyaha kuugu dili doonaa insha allahu ilaahay idinkii. Waxaan rajaynayaa oo aan baaq u dirayaa dhallinyarada soomaaliyeed ee maskaxda laga qalday, Cali Dheere wuxuu yidhi waxaan laayay kolonyo Turkiya, dadka Turkida oo u sheegay laba qof waaye baabuur biikaabahayna wateen, shaqayna meesha ka hayeen, kolonyo ma jirin ee meeshaan oo iska camirin oo dhallinyaradii jaamacadaha iyo hoyooyinkii shaqa tagaayay iyo dadkii ay wada dhoobi yihiin ayay u arkeen inay muxuu ahay dadkaan naafayn karaan. Annagu Sheekh Cali Dheere sheegay sabarka waa naqaan, waan sabraynaa, intii naga dhimatina waan ka sabraynaa. Soomaaliya dhulkan ka dhammaamayso Cali Dheere asaa daalaya, xanuunkana asagu ku dabaynaya, asaga iyo inta la midka. Waxaa hubaal ah Dheere Amin Joosef oo ka tirsan golaha shacabka ayuu ahaa lana hadlayay dadkii isu soo baxay maanta ay ka dhiidhinayay falalka guracan ee Al-Shabaab ay kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu shaqo tag iyagoo ah qaarna arday ay ahaayeen oo jaamacadoodu u socdeen 28-kii bishii hore ay ku xasuuqeen kiscontrol afgooye. Dibadbaxaas maanta dadku ay isugu soo baxeen waxaa sidoo kale ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, halkaas ayuu dadka kula hadlay kana sheekeeyey falalka guracan ee kooxdaasi Al-Shabaab iyo dhagarta ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidii loogu midoobi lahaa. Waxaa hadaladiisa ka mid ah duqa Muqdisho. Walaalayaal, waxaad ogtihiin damiirlaawayaashaasi in ay yihiin wakiillo dalkeenna u jooga cadow shisheeye, danaha cadowga shisheeye ayay fuliyaan. Waa dad annagoo caqli leh, aan doqon ahayn, aqoon leh, raba inay naqaldaan. Ma filayo inaan ka aqbalayno, waa hubaa inaynan ka aqbalayn. Waxayna leeyihiin Turkidu waa cadowgiinna, ilaa baan idinku dhaariya ma runba arrintaas. Waxay leeyihiin waxaan qarxinay oo aan dilnay kuwa dalka ku soo duulay oo kolonyo Turkiya ah. Annagu garasho ma lihin miya, fahan ma lihin miya, annaga goobtaan joognay iyo wixii aan arkaynay ayuu nooga sheekaynayaa isagoo hawdka ku jira Cali Dheere. Markaasuu leeyahay Turkidaa ku soo duushay dalkan. Dalka ma Turkida laamiga noo dhisaysay, keena buka daaweynaysay, keena baahana quudinaysay, miyaa ku soo duulay? Mase Cali Dheere iyo kuwa isaga soo diray ayaa ku soo duulay? Su-aashaas jawaabteeda adigaa la idinka raba. Walaalayaal, ummaddan cadaawaddeedu waa muuqataa, mana aha inay kala garan weydo cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Waxaan jeclaan lahaa inaad dareenkiina ila wadaagtaan. Turkidu markaan baahnay way naqoodiyeen, markaan bukanayna wayna daaweeyeen, markaan burburnayna waddaday noo dhisaayeen. Turkidu markii ciyaalkeenna la soo qalday ay injineeradooda aqoonyahanadooda ay dileen, nagama aarsane kuweennii la dhintay, kuweennii la dhaawacmay ayay u soo direen diyaarad, dawo iyo dhaqaatiir. Haddii aan dhaawacmo kan diyaaradda ii soo dira,
daawada ay keena dhaqaatiirta ay keena dalkiisa ay geeya cadowgayga miya waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo damiirta iyo caqliga wixii aan gelayn waa in la iska diidaa la rabaa waxa ay sheegayaan wax la aqbali karo miya waxa ay rabaan inay dadkan reer magaalka ee waxbartay ee wax kala garanaya ku khaldaan bal ilaahay uu ku dhaariyay dhegaysta waxay xumeynayaan diinkeena iyo caqiidadeena saliimka ah markaasay ka dhigayaan dhacdadii ex control afgooye ayaa dhacdadii zoobe ayaa tii ka dhacday gobolka banaadir iyo dhacdooyinka kale la midka ahaa in diinteennu qabto oo saasu ay fiican tahay ayay loo sheegayaan taasi ma saxa ilaahay subxaana wa tacaala dadkeennan caqli wuu siiyey dhibaato badan ayayna soo joogeen dhibaataduna ayadaa garasho dheeraada keenta maantay waxaan hubaa inaan kala garan karno kan cadowgeenna ah iyo kan saaxiibkeenna cabdirasaaq cabdulaahi waa beri oo la hadlayay warbaahinta dowladda kana mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa waxa uu dowladda soomaaliya ku bogaadiyey sida ay u wajahayso dhismaha maamul loo wada dhan yahay oo ay yeeshaan dadka reer galmudug dowladda soomaaliya ayuu sidoo kale waxa uu ku ammaanay qaabka ay u wajahday kobaca dhaqaalaha dalka taasoo sababtay in miisaaniyadda dowladdu sanadba sanadka ka dambeyso ay kor u kacdo oo sanadkan uu 2020 uu noqdo sanad aad uga miisaan badan ee miisaaniyad badan sanadadii lasoo dhaafay waxaana jiray sanadba sanadku ka horeeyey inuu ka dambeeyo inuu ka miisaaniyad badan yahay dadaalada dowladda soomaaliya wax soo saarka iyo dakhliga dowladda oo kor loo qaaday ayuu ku bogaadiyey cabdirasaaq cabdulaahi waa beri maruu la hadlayay warbaahinta dowladda waxaa hadaladiisa ka mid ahaa maxaa loo sameeyey dowlad goboleedyada dowlad goboleedyada waxaa samaystay shacabka soomaaliyeed dowladda federaalka waxaa samaystay shacabka soomaaliyeed waa laba muxuu ahaa power oo shacabka soomaaliyeed uu arkay inuu hadda maanta xamarxadda lagu jiro kheer uu ugu jiro xasilooni marka inay wada shaqeyn baa laga rabaa inay sameyn wada hadal inay sameyn baa laga rabaa dowladda federaalka ah xukuumadda federaalkan ka wada waa in ay u dhegan ugushahay baahida iyo waxa ka soo yeeraya dowlad goboleedyada waa inaanu eegnaa dowlad goboleedkaasi shacabka iyo dadka deegaanka degani maxay rabaan siday waxu rabaan siday waxu rabaan in la yeelo weeye sababta dowladda federaalka waa maamulkii guud waa maamulkii guud waxaa la rabaa marka inay ka soo saarto maamul wanaagsan oo saxa ku saacido oo ay garab istaagto dadka deegaanka degan oo dowlad goboleedka samaysanaya dowlad goboleedka soo baxayana waxaa la rabaa inuu u hoggaansamo dowladda federaalka waa inuu fahmaa inuusan barbar ordine oo la sinayn uu yahay mustawa ka hooseeya dowladda federaalka ah marka dhismaha dowlad goboleedyada ku jira maanta wuxuu yahay mararka qaarkood waa isbarbar yaacaya mararka qaarkood xukuumadda federaalka ayaa saxa marka qaarkood caafimaadkii waa kan waxbarashadii waa tanaye xagee wax u wadnaa wasiirka amniga iyo difaaca iyo wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha gudaha ay la fariistaan yaran booliska xaalkiisu xagee maraya amnigu xaalkiisu xagee maraya uga sheekeeyaan dowladdu waxay matashaa dalka oo dhan laakiin xuduud iyada matashaa halkaan aan ku dhammaystiro laakiin yaa xuduudda gacanta ku haya qeyba qaarkood dowlad goboleedkii maanta dowlad goboleed kasta iyada dowlad goboleeda xabadka badda kasoo jeeda ethoobiya dowlad goboleedyada naga xiga kenya dowlad goboleedyada naga xiga ammaankooda waxaa sugaya dowladda federaalka ee sugaysa iyadoo leh maaragtay wada shaqeyn ee ka dhexayso dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waxaan walaalahay ku leeyahay ahlusunna waaljamaaca door baad soo ciyaarteen keligood maa xoogga dhan door baad soo ciyaarteen maantana waxaa la gaaray in hor loo socdo soomaaliya hal qof iyo hal koox waxaa la gaaray inaysan matali karayn waxaanu qaban karayn tanaasul baa loo baahan yahay wada shaqeyn baa loo baahan yahay walaaltinimo in la muujiyaa loo baahan yahay qof kasta hadduu yiraa mowqaf anigu taagnay mowqafkay ka tanaasuli maayo dhibaato iyo dhibba baa ina soo gaaraya marka ahlusunna waaljamaaca iyo xoogag kaloo maanta galmudug jooga
فرنيم أمدري وحان لي ورا لقاح ماس قفصة قف كست الدموق في سويس سويس استاجو وكارك حاود نقول سهر الموقع هل كسان تاجنا ترى وافق حرط بعد نقول سهر وح أرق ودبات الكشرته والرجنم الكشرته وجسني الكشرته هنا ترى كسان تاجنا لكن درتين ورا ليالو طلاب هذا سن قاضي تناسب كاس الصمانية أنت سن صوص عنا جاي إذا قمت صوص عنا سن دمكنا دمكنا طلاب هذا سوق هذا سن مركب وهذا كنوع سائل لو بهي هي ورتشيني يعني إن شاء الله تحدي وح مغلين إن ما رتي حوجا وحي سوري دوادين وما رتي قبل قبل سو مريسو لكن نبط نبط وحن لا يا مركب يا لدك دك في المركة قارض واحد مودئين وحنو إن ذو أرد الضب إن هيسو إن ذبك عرنا ورابك عرنا شغلة سياسة وقت وبانت نبض وقت وبانت أنت رتجيت أنتو أنت رتو هجيت أنتو لأنه هدان وحي أنصف عن الله بسنين يسوي قيرين ويمادو برا هدان لبات الله فر كل الله فريسانية مركز صف عن أهل ذاك اللوجو برانديجو دولة فيدرال كوب كوب حكرتو كوب عصو ولا عليه نقول مود أنت شيكستين هل شيكستين صح قرأت ما إلى صف عن عدكست أيكوا حكست أيقلا كست أيكمونيت كست مركز يلا الحمد لله مركز هالورد واقع إن شاء الله تعالى إن شاء الله تعالى حويان مركز صوت بالصوت الصوت الصوت دافي أدنى واللوجو شقي محارين تاس ورتشين مسوقه daqaalo wuxuu ku baxayaa marka amaanku iyo xasilloonida itimaadu wuxuu ku baxayaa oo kale markii dawladdu shuruudaha ay dhigayso ee maalgelinta ay noqdaan qaar dibacsan oo loo fasaxo maaratay maalgelinta inay yeeshaan muxuu ahaay een muxuu ahaay inay hawl maal gashadaan maal gashigu waa jaban baa la yiri oo lacagta capitalka ah waxa weeyaan waa fulid meesha dabay ku arto ka ararta marka nabadgelyadu waxa ka mid tahay ركن كواد أو تسجيع أو مارة تجلس نبي قلنا يا إن ذلك لما أركشدو شعبك الصوبال نوين أركان عشورة لقى أورورنا يو ماشي كوب حيانة ترانسبيرنسي أنت كبر المانت إيه اللي بهي وأنا مركا أنا عشورة بحيقولك بجاشك وطا حمر كله حوطا يا عشورة رأي قاضو وأنا لوسو موجيا العقد اسمه شو كوب حدا حسوا لي بقى جلي ساتاب إنك بدهم بو ديار النقطة إنه بربحيه سيدوك التاجر كصومالي يا برد قبل هو يد الصومالي الدكان كفرت مرك أرادوا إن مو عشورة هذا مرسح جليسو وحبر شو كوب حيسو عارف ما تكوب حيسو ودوين كرديس يكوب حيسو أمن الدفاع ده كوب حيسو وحب الله كده أرادوا العقدي إمريكا الإجليسو ماشي اللي قلت لجلين روحانتي ودك عشورته وحي نقولها يسأين إمارتي أما يك جبضان أما يسك ساجان أما أي سكر إمارتي نقطه مركا روحانتي وأن وقام هتعلننا إن طلابين خد القاضي وأن كل الجلين وأن لنا كوت تشجعنا الله إن هاي خروص السعودة حد ولدي حكومة ده إن وحبذا ودمي والرب إن لقبت إن شاء الله تعالى عبدالرزاق عبدالله وبري أيوة ها هو الله اللي وربهن تا دولة الصومالية محكمة دا عيدا كقلب كسيده قيبتا تدبي اللواتنات أي حكم شني طبعا سنة وحبس عيدا أو حي كفل سيد قرقبة كترسن بالإشيات ككوحد على الشباب وصون بروين قبل كهيران لقصو قبتي بسم الله محكمة الدرجة كوباد عيدا ماذا قلب كسيده waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad qaabeedkii loo haystay eedaysane Muuse Mataan Cali Muuse Dheere 22 jir ah ina Aamino Haaji Maxamed deegaanka Buurweyn ee hoostimaada degmada Bulburta ee gobolka Hiiraan kaasoo lagu soo eedeeyay in uu ka tirsan yahay ururka Al Shabaab lagana soo qabtay inta u dhaxaysa deegaanada Shaw iyo Buurweyn oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan asagoo ku huweysan bam gacmeed ama bam F1 dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay eeda xafiiska xar ilaalinta ciidamada qalabka sida ay ku xusneyd aayada 33aad suuratu al-maida qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markay dhageysatay qiraalka eedaysane Muuse Mataan Cali Muuse Dheere ee uu garsoorka ka hor cadeeyay ee ahaa in uu ka tirsan yahay ururka al-shabaab sheegayna in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo qabteen asagoo maraya wadada u dhaxaysa deegaanada Buurweyn iyo Shaw markay dhageysatay marqaatiyaasha la horkeenay maxkamadda mid midna u weydiisay marag furkooda
waxay maxkamada ka hor cadeeyeen in la soo qabtay Muuse Mataan Cali asagoo ku socda wadada u dhaxaysa Buurweyn iyo Shaw kuna huweysnaay bambo F1 ah iyo galkeeda markay ciidanka arkeen isku dayay in uu ka baxsado asagoo ordaayna ay ku dhufteen xabad AK-47 ah taasoo gaarsiisay dhaawac fudud si loo qabto sidaasna ay ku soo qabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtan 27-aad markay aragtay dambi muujinta kala ah kow qiraalka eedeysanaha loogu qoray garsoorka hortiisa laba dhaawac la gaarsiiyay eedeysanaha asagoo ka ordaayay ciidanka marka la soo qabanayay saddex bam gacmeed iyo galkeeda uu ku hubaysnaa eedeysanaha markay dhageysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedeysanaha sare ku xusan sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u cadaatay in Muuse Mataan Cali Muuse Dheere uu yahay dambiile galay dambiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dambiile Al-Shabaab Muuse Mataan Cali Muuse Dheere 15 sano xabsi ciidan ah cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi tawfiiq gudaana daawadayaal barnaamijka iyagii raadraac caawintaas ayuu inooga dhan yahay waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadee farsamada cabdisalaam garaad qadar maxamed xarsi iyo cabdullaahi calas iyo xankooyare dhammaanteen oo isku duuban tan iyo intaan barnaamij kan la mid ah ku kulmi doono jimco wanaagsan saaxiibayaal